hogamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane xirsi cali xaaji xasan iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya kormeer ku tagay deegaano badan oo teedsan gobolka togdheer ay ka socotay qaadashada kaarka codbixinta deegaanada cagta dhigeen wafdidan oo ahaa mid ay kala kulmayeen soo dhaweyn baa xalli ayaa waxaa ka mid ahaa magaalo yar qoryaale shanshacade taallabuur warcibraan balicanale heero iyo qorlugud kuwaasi oo ay ka wadasanaayeen lowladda calanka hogaarka xisbiga mucaaradka ee wadani iyo caleemo qoyan iyo hadallo wuxiisu ahayd soo dhaweynta wafdida hogaamiyaha ayaa ka dhagax dhigay deegaanka heero xarun caafimaad halka degmada qorlugud uu ballan qaaday gaadhi nooca loo yaqaano isku rogada ah waana kan soo dhaweynta lagu qaabilay sidoo kale waxay deegaanadaasi ay wafdidu cagta dhigeen ka jeediyeen hadallo isugu jira wacyigelin iyo dardaaran hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane xirsi cali xaaji xasan iyo mas-uuliyiintii ku helinaysay safarkiisa kaarkii aad iyo aad haloo qaato haloo feejignaado haddii laa ka dhigay inaan codkiinaa tirada badan laaano lumin haddii xoogay cadaadisi waan ogahay degmada xoogay cadaadisi hadduu yaro haysto haddii calanka kulmeedu ku yaro bato haddii gawaadhadeedu kusoo noqoto iyo wasiirada guuraynaya waxaan leeyahay carab ilaya samatan wuxuu ihi jiibanbaa imane intaa yeer haloo dulqaato ujeedada iyo maqsadka socdaalkuna wuxuu ahaa sidii dadka loo wacyigelin lahaa ee ay u qaadan lahayeen kaadhadhkooda codkarinta duruuf adag baad soo marteen aanu dareemayno oo abaar lahayd oo xanuunka oo runtii ku xooganaa oo shababiyoodaa lahaa sidii ay ahayd waxba laydinama qaban waa dhab sidii ahayd laydinma soo gurban waa dhab waxaanu se rajaynaynaa ilaahay horta ugu mahadnaqaynaa inuu xanuunkii inaynaga saaray abaartii inaynaga jebiyey baahiyaha badan ee degmadani leedahay waxaanu aaminsannahay oo aan u gudsannahay runtii inuu xisbigan wadani ka jawaabi doono horena dadka ka soo shaqeeya ay uga soo jawaabeen iminkana insha allahu tacaala uu ka jawaabi doono uu noqon doono xisbi aad la xisaabsataan oo aan ololay calan uniyo ku iman oo aan ismuujin iyo dad issawirayo keliya oo isku imuujin iyo codkiina iyo madaxiina aanu noqonin waxaan doonayaa inaan ka hadlo waqti oo aan soo ururinayna soo codkeedu waxa weeye maanta ololamaaha
وكار كنا قاتان كار والله يا بمانت وكار كفو أنجلي تالقاتو كار كفو أنجلي تالقاتو سيد اسمي أدور سول دورن كتو سيد حقوق ده لو هشو سيد أدور سيد أدور سول بسيب بسيب كرا كتو سيد سيد كرا كاي كتو سيد وطن وطن كرا كتو كار كتالو ولا كار كتالو كار كتالو كار كتالو وطن لو يكفر من الله بعدي دوران كشقيمه انت أكدي وأنا أود أدتشيننا حفلة يسوعات أود أدتشيننا قد كانوا طولنا ما كانوا مشغولين كارغا وسبا قد كانوا طولنا وقت ما دم تاجنا دولا نسوي سنين وحقوق رئيسنا وحي نفع له هل كان مركي عني مي أود ما يصير دولا دانك سوري هل كاسان هل كاسان تقص الشرب العالم لح مشروع ما تضوم مشروع ما نكاه الله تضوم مشروع إلا القمان يا كابلا لح مشروع ما نبغى حدقنا ياسر عبد الله كاهن تلفزيون كعالمي جاي ستار مقالة برعاء.